السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبيال وموضوع كله وأنكو إيجي دونا هدي إيه بإدمو حركة جهاد الإسلامي قرب كيذ ملتري إلو يقانو سرايا القدس معلمهم بسي أنو كلا فهنو ضد بضانينا أي أوكلا قرتان حالة دا هلقنك فلسطينيين تا إيه قرب بضا مقاومة دا إيه سكي بربر دقال لما إياه إيه مقا عيدو دو كلا دوينهين أو ضد بضاني آني أقوم بضان أولاحين إيه أندونيني هلكن إن أنو حبضان كغا إفتي بنو hore waxa aynu uga soo hadalay xarakada muqaawamada Hamas garabkeeda military ee loo yaqaan Izzeddin al-Qassam shalay sidoo kale waxaan halkan idin ku soo gudbiyay marka laga tago falastiiniinta ee aan dhinaca Lubnaan u kacno xarakada muqaawamada ee loo yaqaan Hezbollah gaar ahaan garabkooda military oo faafahin ka bixinay awoodahooga iyo hawlgaladii ay Israa'il ku wajihiin tan iyo 1948kii maanta waxa aynu eegaynaa kooxda ama guutada labaad ee ugu awooda badan dhulka Falastiin marka laga tago Izzeddin al-Qassam ee kaalinta labaad ku jirta waa xarakada jihad al-islaami garabkeeda military ee loo yaqaan Saraay al-Qudus Israa'il ma boodin bari dhexe isugu dego irta kuma afaysteen وابقل يهودي تكبابيرين ايو باركاو في راي برغالاو مقاري بدكو ما عيارين بربار دام لاي ادان مروق بوحيو استعمار كبال شيرين بيدو قراعي سرايا القدس وحد الشيء xarakada jihada islaami ee dalka Iraq Falastiin waa munadamad ama waa urur islaami ah oo siyaasi ah oo u qaybsan laba garab garab military iyo garab siyaasadeed waxa ay ka aasaasmeen dalka Falastiin manhajkoodu waa muqaawamada iyo jihadka iyo sidoo kale ku dhaqanka shariicada islaamka xarakada jihada islaami waxa la aasaasay sanadkii 1980kii waqtigaasi oo isla sidoo kale dhidibada loo taagay garabkooda military ee loo yaqaan Saraay al-Qudus سرايا القدس هي حركة دشي اللي هو يقانو حركة الجهاد الإسلامي وحايكا هول قلان رمان بردوكا فلسطين قارهان وحايكو أود بذيهن ديان تقلبيد إيو مرينكا قزع حرون تو دقود وحايكو تغالا لبدن بقالو إيه خليل إيه جنين وقت يدي يقوه الرئيسي هوران تيسي ديتماتكي سرايا القدس وحايا هول قلدو دو ملتري كو بلابين هنانك اللي هو يقانو أما هول قلد اللي هو يقانو إسخرحينتا وحايسكو قرحيين لول لقود ديقامي يهود أو كويا لدالكاسي فلسطين sidoo kale waxa ay ku bilaabeen hawlgaladooda sawaariikh ay ku gani jireen dhinaca maamulka Israa'il dagaal fool ka fool ah ay tan iyo dhowr isteetankii Israa'iliyiinta kala hortageen xarakada jihad al-islaami ee siyaasadeed ee abuuray Saraay al-Qudus waxa ay ku xiriirsan yihiin ama qayb ka ahaayeen xarakada weyn ee jamaacada al-Ikhwaan al-Muslimiin waana garabkii ikhwaanka ee dhulka Falastiin aasaasihii ugu horeeyay ee xarakadan waxa uu ahaa Ramadan Shulux oo ahaa wakiilkii ikhwaan al-Muslimiinka ee dhulka Falastiin isagoo oo markii hadlay aasaaska xarakadan waxa uu yiri waxaanu nahay jihadiyiin islaami ah waxaanu u dhiganahay sida Hamas oo kale waxaanu ka soo baxnay anaga iyo Hamas ba rihim kali ah oo ah xarakada islaamiga ah ee sunniga ah ee dhexdhexaadka ah ee dhulka Falastiin kuwaasi oo ku abtirsada fikir ahaan imaamkii weynaa shahiid Xasan al-Banna ahdaftiisa ugu waaweyn waxa ay tahay in la xoreeyo dhulka Falastiin dhamaan taaka kasta oo dhulka Falastiin ah in laga xoreeyo yahuuda ama kiyaanka sahiyuniga ah oo sidoo kale laga taago maamul islaami ah Saraay al-Qudus garabka military ee Saraay al-Qudus asaasiyashoodi waxaa ka mid ahaa Fathi Shiqaaqi Ramadan Shulux iyo Siyaad Nkhala xogayaha guud ee xarakada jihada al-islaami way hoos yimaadaan guutooyinka Saraay al-Qudus waa Siyaad Nkhala saldhigga ugu weyn ee military Saraay al-Qudus waxay ku leedahay magaalada Jenin saldhigga labaadna waxay ku leedahay magaalada Khaliil ee dhulweynaha Falastiin garabka military ee Saraay al-Qudus si lamid ah Hamas waxa ay taageero weyn oo maadi ah ka helaan dalka Iran balse waxa ay sheegaan in aanay marnaba raacaynin mashruuca Iran ee mandaqada ka socda ama ideology ahaan ayna lamid ahayn hawlgaladii Saraay al-Qudus hawlgaladii military ee Saraay al-Qudus gaar ahaan kuwii ugu horeeyay waxa qaaday qayb ka mid ah guutooyinka Saraay al-Qudus oo lagu sii magacaabo qasam hawlgalladaasi waxa ay ku qaadeen dhufaysiyo military oo ciidamada Israa'il ku lahaayeen Beitlid, Dizanqof iyo Kafar iyo sidoo kale Daarum iyo sidoo kale bariga deegaanka Jabaliya bishii July sanadkii 1989kii Saraay al-Qudus waxa ay weerar ku qaadeen
بس أي سارناين إذا من ملتري أه ويهود أه وحيسكال هيد بس كاسي شركة اللايقة أنه إيقت أفر بقول إيشان تاسي أو حوار سريكو سعوتي ميل أود حيسا جيدك إسكو عرا قدس إيا تل أفيف لماان أسكرتي سارنايد وأي كلهين سرايا القدس بس كاسي سيدوكال وحيال كاسي كدلين أفر يتبنقف أو أجانب أه أو بس كاسي سارنا أو إسكو جرين مريكان إيا كنديان هل كاي سيدوكال تبنان كالكو داوعين بس كان أو أها بس اسكر دادير إيقا ذا إنك بضان بقول قف ويركاس وحوها مد اسميدان من اح او افوليين افر اسكري او كمد اح كبان دوس تسرايا القدس افر تي بشي فيبر وري سند كي كو سغال بقول اي سغاشن كي ويرروين اي سيدو كالكو قادين دلحي سيال يهود اح او كو دلحي سيي دولكا مصر سرايا القدس قرب كوغا هول قلاد الدبدو وحا اي ويركاس كفوليين قده هدلكا مصر وحا اي قوب لغو دلحي سو او كو تهلا مصر كو دلين كوب ايو طبنقف او دلحي سيال يهود اح هلك اي تضبي ايو طبنك لك داوعين بشي فيبروري سنادكي كو سغال بقول إيا اللبي إيا سغاشنكي وحا إي دياريين قرش اللبحي هبينكي ملتريغا وحا إيكو ديلين سدح عسكري أو إسرائيليين أه كواسي أو أيوير كو قاذني إياغو أوكو سغنا سلدق ملتري إيا سكاكين فأوز إيا مدرات لماهم بإلالذي سلدقاسي كو سغنا أو سدح عسكري أها وإي خارجيين لحدي بشي أبريل كون سغال بقول إيا اللبي إيا سغاشنكي كوحا كمان دوستا أه إيقو تدا سرايا القدس وحا إيقو داتين لفيس ملتري أو أي يهود كوليهين ديغانكا كونفورت دالكاسي لبنان إيقو إسكسو أبابلو حريها قحوتي إي دالك اللبنان أي فلسطينيين تو كوليهين كوحا أطبا بران وير رذا قاد مدا أه أو سرايا القدس كاترسن أيا وير كاسي كدري لبا أسكري أو يهود أه هالكا أي كو داوعين سيدو كالي شن أسكري وجيدة وير كاسي أما هدفك اللقلها وير كاسي وحا وها inay ku soo aftuubtaan gaashaan la sare Isxaaq Murdoxay oo ahaa hoggaamiyihii ciidamada waqooyiga Israa'il balse daqiiqada ka hor ayuu goobtaasi ka tagay ninkaasi ay bartilmaameedka ka dhiginayeen balse halkaas waxa ay ku leeyeen askarti ay ugu tagin December sanadkii 1993kii kooxda Israa'il Qudus waxay dileen askari ka tirsan ciidamada militariga ee Yuhuuda oo lagu magacaabo David Mashruwadi kaasi oo ay rasaas hubiyeen isaga oo joogay goob wada ah bishii April sanadkii 1994kii qarax weyn ayay ka fuliyeen gudaha dhulka ay yuhuuddu khasabka ku haysato Israa'il Qudus weerarkaas waxa ay u adeegsadeen gaari laga soo buuxiyay walxaha qarxa weerarkaasi waxa ay ku dileen 10 askari oo yuhuud ah sidoo kale waxa ay ku dhaawaceen in ka badan 100 qof oo kale oo yuhuud ah bishii January sanadkii 1995kii kooxda Israa'il Qudus waxay weerar culus ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Netanya halkaasii oo ay ku dileen 8 askari oo yuhuud ah iyo sidoo kale qof shacab ah bishii April sanadkii 1995kii kooxda Israa'il Qudus waxa ay weerar culus oo bambooyin iyo madaafiic loo adeegsaday ku qaadeen goobta lagu magacaabo Nasaramin iyo Kafar Darum waxay halkaas ku dileen 8 askari oo yuhuud ah iyo sidoo kale gabadh Mareykan ahayd oo lagu magacaabo Alisa Falutu waxay weerarkaasi ku dhaawaceen in ka badan 30 qof weerar labaad oo isla weerarkaas ku xidhna waxa ay adeegsadeen gaari laga soo buuxiyay walxaha qarxa baskaasi oo ay isagana ku dhufteen gaari laga soo buuxiyay walxaha qarxa waxay halkaa ku dhaawaceen 12 qof oo kale bishii March sanadkii 1996kii waxa ay qirxiyeen xarun ganacsi oo ku taalay magaalada Tel Aviv halkaasii oo ay ku dileen 20 qof oo yuhuud ah sidoo kalena ay ku dhaawaceen 57 qof waxa uu ahaa weerar xanuun badan oo yuhuud soo gaaray maalintaasi bishii November sanadkii 2000 waxa ay gaari laga soo buuxiyay walxaha qarxa la beegsadeen hoggaamiyeyaal yuhuud ah oo goob suuq ah ka tukameysanayay magaalada Qudus qaybteeda galbeed halka waxay ku direen laba sirkaal oo yuhuud ah 10 kalena waa ay ku dhaawaceen bishii March sanadkii 2002 waxa ay dileen Israa'il Qudus 7 qof oo yuhuud ah sidoo kale waxa ay dhaawaceen in ka badan 30 qof kadib markii ay miino laga hagaayo remote-ka ku qarxiyeen bas ku sugnaa deegaanka Naasiriya oo u sii baxay dhinaca iyo Tel Aviv bishii July sanadkii 2002 waxa ay dileen Israa'il Qudus 8 qof oo yuhuud ah waxaanay dhaawaceen in ka badan 100 qof kadib markii ay weerar culus ku qaadeen goobta loo yaqaan Mafraq Majidu isla July 2002 waxa ay weerar ku qaadeen bartamaha magaalada Tel Aviv halkaasii oo ay ku dileen 5 qof kuna dhaawaceen 4 kale Israa'il Qudus sida aan arkayna sanadahaasi sagaashamaadkii ilaa horaantii 2000 waxa ay weeraradoodu ahaayeen kuwa bartilmaameedsinayay gudaha maamulka Israa'il oo weeraro qorshaysan ku qaadayay bishii May sanadkii 2003 weerar isqarxin ah waxa ay ku dileen 3 qof oo yuhuud ah waxaana ku dhaawaceen in ka badan 3 iyo 8 qof kadib markii ay weerar ku qaadeen xarun ganacsi oo ku taala Cafula
بشي أغسط إسلا سنة كاسي لبدا كون إيا صدح دقالي هندا سراي القدس وحا أي وير أي أذيك سيدين بابا ياش إيا قريها درندوريغا أودعا كدلين كوب إيا لبا تنقف أو يهودا وحاني كود داوعين إن كبضان بقلقف مركي أي وير كو قادين سلدقا أي كبحان بساسكو إيكو يالا مقالة قدس قيبتي ذا قلبيت إسلا سنة كاسي لبدا كون إيا صدح بشي أكتوبر وحا أي ديلين سراي القدس لبا إيا لبا تنقف أو يهودا وحاني داوعين لحدان كلا كدي مركي أي بمبكو قرحيين هوتيل لغا عمتيو وكيا لا مقالة حيفا بشي أكتوبر سنة كي لبدا كون إيشن وحا إيوير بمبقه كو قرحيين سوق اللغو مقعابو خضيرا إيقوده مامولك إسرائيل وحاني هالكاس كو ديلين تدبقف أو يهودا وحاني كو داوعين شن إيه كنتون قف و إيسو غارسيان داوعي علوس بشي أبريل سنة كي لبدا كون إيه الليح سراي القدس وحا إيوير لو أذيك سيدي قريها فضود إيه بوباياش أحكو قادين هوتيل لغا عمتيو أو كيا لا مقالة تل أفيف waxay halkaa ku dileen koob iyo 10 qof oo u badnaa saraakiil dawladeed oo hoteelkaasi ka cunteenay waxaan halkaasi ku dhaawacmay 70 qof oo kale bishii January sanadkii 2007 saraayil qudus oo adeegsanaysey guutooyinka shuhada ul aqsa iyo jihad al islaami waxay weerar ku qaadeen warshad weyn oo roodida dubta oo ku taala ilaad halkaasi oo ay ku dileen dhamaanba dadkii ku sugnaa kooxda saraayil qudus waxa ay weerarkii ugu cuslaa qaadeen sanadkii 2007 waxa ay weerar habaysan guutooyinka saraayil qudus oo ka koobnaa ku dhawaad 100 askari oo ah kamaandowstu ay gudaha u galeen deegaamada yahuuda lagu deegaameeyay ee dalkaasi Falastiin waxa ay weerareen laba saldhig oo ku yaali gudaha khadka cagaaran dhulka loo yaqaano waxaana halka ku dileen ugu yaraan 15 askari wixii intaa ka dambeeyay hadaba saraayil qudus sanadihii 2020 2021 2022 waxa ay u hawlgeliyeen weeraro habaysan oo ah kuwa aan ahayn sidii kuwii markii hore weerarro isqirxin ama weerarro gaadma ah saraayil qudus waqtigan waxa ay ka garab dagaalamayaan kooxda Ciisadiin al-Qassam dagaalkaasi oo ku jira toddobaadkii labaad saraayil qudus waxay gantaalo culus ku garaacayaan dhulka yahuuda lagu deegaameeyay saaxiibayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa mowduucaasi aan ku eegayay aasaaskii iyo hawlgalladii saraayil qudus waa guutooyinka xarakada jihada al-islaami oo ka mid ah kooxaha muqaawamada ee dhulweynaha falastiin تاني موضوع كله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته